shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay niman shalay siyaasiin isku sheegaya oo ka hadlay shalay Muqdisho sidan ka warqabana u tagay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxayna ka hadlayeen ciidanka dowladda Soomaaliyeed u soo dirtay Hirshabeelle gaar ahaan gobolka Hiiraan caasimadiisa beledweyne waa nasiib darro ah ina tiraahdo dadan matala ama aan ka soo jeedaa ama masiirkiisa aan ku hadla haddana dantaada oon kaliya aad ku beeskareyso ummadii lameedo waa matala lahayd oo waa ka soo jeedaa alleed ina dantaada kaliya aad masiirkooda ku beeskareysaa nasiib darro ah nimankaas horta marka hore waxay yihiin reer Hiiraan aan ahayn waa qabiil ka mid ah qabiilada Hiiraan dega waxay ka soo jeedaan qabiilka la yiraahdo Xawaadle Xawaadle reer Hiiraan waa yahay qabiiladki Hiiraan dega waa yahay qolada ugu badan oo hoggaamida waa yahay laakiin reer Hiiraan oo dhan maaha Hiiraan Xawaadle ma jiriyee Hiiraan xawaal u badan yahay Soomaali u degtaa jira xawaal wax siyaasadeed waa tabakariya laakiin wax siyaasadeed ay tabanayaan maxay yihiin waay yaa lumiyay waay qubayada ninjaasiyad afkay ku cuntay ku haybiniyo uuri kuwii shalay ka lumiyay tala xumadooda ku lumiyay qaab darradooda ku lumiyey muwaafaq xumadooda ku lumiyey inay maanta haddana uga sii daraan ay cadowgiyo dilayaa mugii dowladdii Soomaaliyeed ay ka badbaadi lahayd ay yiraahiin dowladdu wax kale ka shaqeynaysaa cadowgii dadka ayna ka badbaadi mihi aaday nasiib darro u tahay nimanka meesha ka hadlay horta waa kuwooma horta waa kuwama waa kuwii 8 sano la soo dhaafay xawaale matalay oo madaxdu u ahay xawaale waa yaqaanaa hadday wax u galeen ay deegaankan goolka Hiiraan ay ka soo jeedaan wax u galeen ay qabiilka xawaale ay ka soo jeedaan ay wax u galeen ay masiirkooda mugay qaateen ay matalaadooda qaateen kadib ku soo noqdeen iyo hadday hadda masiirkii mugow ka dhamaado waqtigoodii dhamaaday haddana sidii qaab darrada ahayd ay masiirka xawaale ku heli jireen oo dabandaabyada ahayd oo yacni aheeday dadan xawaale u dhalan inuu meelan xawaale uusan joogin ama dadkiisu ku badnayn lagu doorto hadday hadda raadinayaan iyo hadday masiirka xawaale mugay qaateen si kastaba ku helaanay ay xawaale kula soo noqdeen ay xawaale ugu shaqeeyeen ay xawaale horumarkiisa uga shaqeeyeen ay amnigiisa uga shaqeeyeen ay dowladda Soomaaliyeed ay xawaale ku matalayeen waxay xawaale xaq ugu lahayd ay ka keeneen xawaale wuxuu uga gal daray yahay ay ka qabteen wixii xawaale la uga gal daray yahay ay ka doodi jireen iyo hadday darahooda qaaska ka shaqeysan jireenba xawaale waa yaqaana xawaale yaa maalin ba shaati leedii soo gashan xawaalow yaa nin walba maalin idugu owr kacsan oo asugu dangaara leh 4 sano lasoo dhaafay nimankaasu xawaalay madax u ahaayeen iyo 4 sano ka horeysa ayagu isma salaamaan hadda shalay mugu shirka jaraa'id isla qabanayeen shirka jaraa'id labalaba loo kala qabtay labalaba loo kala qabtay iskugu dhaceen isku feerayeen awal isma salaamin jirin 4 sano la soo dhaafay 4 sano ka horeeyday isma salaamin jirin nimba nin mucaarada ama muxaafada ay la kala jireen waa la yaabanahay qaarkood xilka mugi laga qaado dowladda Soomaaliyeed waa caayaan xilka mugi hayaana
dadka kala Soomaaliyeed oo dawladda la leh ay ilhaanaystaan waxay rabaan ku sameeyaan ama abnaha ka shaqeeyaano ama wasiirnimaha ka shaqeeyaan waxay ku dhaqmaan waxaa taliyaasha Soomaaliyeed ku dhaqmin ama wasiirada Soomaaliyeed ku dhaqmin ay dadka Soomaaliyeed kula dhaqmaan mugii madaxtinimada loo dhiibo war madaxaad tihiin adinkii isma rabtiin isku qabiilaad tihiin qabiila islama tishiin adinkii isma rabtiin oo qod iskulama socotiin xumaata bis inaad ka midowdiin oo dhibaatada bis aad ka midowdiin oo wax horumar aanadu midoobinaha oo wax abni aanadu midoobinaha oo wax talaahoo qabiil aanadu midoobinaha aaday nasiib darro u tahay waa wax laga xishooday ka xishoodaan idile walaalahee tiilo isku cidaan haye tale iga tahay talo sidaa siyaasadu saas maahan soomaalida saas lagula mucaamili karo dadkiinana saas laguma horumari karo walaaduku mashalaad waa leedeen masaadaad waa la tihiin war shalay adukii ugaasida caynaa ugaasida la diray maaho dad xawaadlaa xawaadluhu dhaqana u leh duubab soo jiraynahoo taariikh iyo boqortooyaana waa leh aniga weligay taariikhdana kuma maqal aniguna intaan jiro ilma maahiya ma arkin qof xawaadlaah oo ugaas xawaadla caynaysa oo miidiya ha ka caynaysa ama iyo u tagto la fariisata caynaysa oo la diraysa aniga saddex qofoodaan ka arka oo labana nimanka shalay shir ay ku jirtay miduna islaan reer Hargeysa ay tahay saddexdaas qofoodaan ka arkay walaa ugaas xawaadla cayna xawaadlu aad ugaas ku jecelyahay ugaaska aynu sharaf u leeyahay boqortooyo soo jirayna ha leynahay dadkii shalay caynaay oo miidiya ka caynaay inuu maanta haddana dana xawaadla ka hadlo aaday nasiib darrowta dadkii 8 sano ama 9 sano madax u soo haya xawaadle ama 10 sano oon maalin xawaadla kusoo noqon oon maalin ayagu isi salaamayn oo dana xawaadla ka tashan inay maanta magax xawaadla ka hadlaan ama magax yiraan ku maxabsadaan aaday nasiib darro u tahay nimaya xishoomay diina xishooda beenlow haddaad tahay xusiistaadu ha badnaataa layidhi mugaad madax tihiin xaquuqda xawaadla kama hadashiin dhibka xawaadla kama hadashiin dhibkii hiiraan kama hadashiin muga xilku idiga dhammaado ama xilka laydiga qaado ama waqtigii inuu dhammaado maxaad xumaata ugu midowdiino xawaadla xaqan ka maqnay waa ka maqan yahay u tiraahiino midka ka maqan sidii loo heli lahaa raadkiisa u duugtiin midka ka maqan xaadiraadkiisa u duugtiin adigoo danihiinna siyaasadeed ku dabaqa war ilaahay ka cabsada war dhibaatada aakharaa laydi weydii doonaa dhibaatada xawaadla ka dhaafa war dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ka dhaafa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidankii booliska Soomaaliyeed oo annaga cadowgaas u codsannay oo taliyihii qaybta 72-aad dowladdu u soo dirtay beledweyne ee inuu howlgalkaas hogaamiyo dowladdu beledweyne ugu soo dirtay oo ciidankaas kaliya la sugaayo inuu ka daba yimaado midka inta joogay asigaba oo cadowga u hogaamiyo howlgal la galo ayay waxay leeyihiin doorashaa lagu boobay beledweynaha laga soo celiyey war kuwii hebeliye hebeliye nimanka shalay shiraay waa isyaqaaniine lacagta soo diraayo tignikada dowladdii maxamed aad barre kadib aan la soo bixino qabiilaad ku leeyahoo guryaha ku jirtay kuwii lacagta habi hore u soo dirayo lagu sameeyo ilmaha mooryanta ay beledkan horey gadaal u dudayeen maaha oo cali guudla meeshaan imaamaha ay lahaayeen maaha oo madaxweynaha isabeela meeshaan imaamaha kuwii lahay soo maaha soo kuwii lacagtaa soo diray adinka maahidiin soo kuwii doorashada beledweyne u diiday adinka maahidiin soomaaliya ugu tala gashay 25-ka kursi oo beledweyne soomaaliya ugu tala gashay oo soomaalida hiiraanka soo jeeda leedahay qof walaba soomaalida hiiraanka soo jeeda hubdilo joogta war ilaahay maad ka cabsatiin war maad xishootiin war maad dadkiina dhibaatada ka dhaaftiin
ودتكينا يا دياكينا وحكا جرى ما تمادين ما تكرون شاكتين ما دان تيس قوتك شغيسين كدي بعد دانيهين قاركا كده عليسين ودتك ما عدوك غباني ديه دتك ما عدوك حوكو ايستين دتكيني هدي على وديلا إن لو سو قربتو دولدو سو قربتو واكي غيلي نيسين دورو شاين دياكيني لو قبتو دتكينو هدي لغالة كيلي لهايين إيه هدي شرف كهلي لهايين با أي كهلان واكي سور جدي لو قبيل كيني الغري ودي بيسين وار واحد شاين يسين واحد دتكو كحشو دو واي واحد شرف دهلا أهواي حشودان اللي ذلحي أنا قلت هذي نافي ما إيه لكن واحد كله غميسين إسكو عدكم أنا غاكرنا إسكو سياساتكم أنا غاكرنا إسكو دولتكم أنا غاكرنا نبام هالين عدكم ما تليكروا وعادي ربتين مقل عد عدكم ما تشين إلا ذي لك إن شاء الله تلاقي الذي قد بعد ربتين عدكم كم سو نغني كم سو نغتين وين مرحو نغتين أنا قال مقل أنا مرح هينا لما دورك كأو هو كش غينا دنا هذا oo odayaasha la shaqeeyna mugaan madaxu nahana dhax joogno dibiya dheef la qaybsana hadda mugaan waa metelaad aan nasiib u yeelanay in cid beddelno xamar ha isku tiginay xamar waxa xun ha ka falkina xamar xamar cid aan laga ma metelo dawladda Soomaaliyeed oo federaalka ahaan shirka wanaahay hirshabeelle la la yiraa gobolka hiiraana la la yiraa هل شبه اللي عدا أنا أكون متلا أغادا أدوك أكون متشين حوالا أنا قام بضحوا هي أدوك أكون مهيدين وقت إني واسوق هذا التين هدا كديم لغوحي إلى هيدي عالف هذا اللي دوتي والربايا ولا على أنها أنك الحشون دات كي يدي أنك على قد حياء أنك الحشون وايدك الحشون هنا هل لك الحشون دات كيني يدي أنك لك الحشون adi kay taasay warkii lagu bixin raba aanana fursad aan uga faa'ideysana baaq u diri raba raysal wasaaraha dawladda Soomaaliyeed ee doorashada Soomaaliya madaxda ka markii hore waxaan rabaa inaan meesha media salaan u marsiyaan raba 119kii 4 salaan ah oo sharaf leh oo karaamad leh inaan media u marsiyaan raba kadib waxaan rabaa inaan xudugaal ka dhigo raysal wasaaro doorashada Soomaaliya madax ka tah dadka Soomaaliyeena madaxad u tah nin dalle dantiisa la leexan nin dalle dantiisa la leexan nima dadka metelin oo asagu mucaarado banaanka jooga adiga madaxa wuxuu ku sheeganaa ku dhaqmin shalay in lagu yimid waa la socdaa waxa lagu sheegayna waa la socdaa xataa ila ay ku yimid ma waafaqay waa la socdaa raysal wasaaro meeshaan anaga ka madaxay waxa ka jira la weydii meeshaan howlgalkeeda talihii qaybta militariga ee 72-aad ee qaybta Hirshabeelle joogta ah ayaa loo soo diray howlgalkii ciidankii oo cadawgii la isku fiiriyo kala dhinaaday ciidanka sidaas loo soo kordhiyey doorashada nimanka shalay ku yimid inay beledweyne doorasho ka dhacdo midii Soomaaliya ku heshiday ay ka dhacdo nimanka shalay ku yimidaa diiday oo shaah kuwa shalay ku yimid doorashada beledweyne ayga caqabad ku ahay inay qabiilkooda ka hor wareejiyaan hal sano ay hortaageen madaxweyne Hirshabeelle shalayna ayga madaxweyne Hirshabeelle ahay xisaab siyaasadeed hadii xawaalada tabaana waa loo ogol yahay looma diidana inay hor fadhiistaan madaxweynaha Hirshabeelle ay kala mucaamilaan ay dawladda Soomaaliyeed hor fadhiistaan ay kala mucaamilaan ay waxay xaq u yeeshaan helaan ay hadday waayaan kadib xoogooda la soo baxaan laga ogol yahay laakiin marhabo la imaamaha waxaas yeel marhabo waxaas marhabo marhabo meel laga maray lama yaqaan kuwa imaamaha imaamaysid walaa haa iga maqan meel laga maray lama yaqaan si loola mucaamilaan lama yaqaan ummadaas muslimi galana waa ogtahay walaalow gacaliya marka xud ogaalaan ka dhigaynaa xud ogaal noqo madaxweynaha Hirshabeelle warso anigoo ku xugeynkii ay warso saraakiisha meesha joogtay warso xisaabta ina saas ku dartiin waa idiga rabaa inaad adiga raysal wasaarahu
talaabtan qaadaydo talaabad ka fikirtay oo xaqiijida ay noqotana waa rabaa. Hebel cub yiri adigu cirdhana dowladnimo maaha. Dowladnimo maaha. Hebel cub yiri adigu cirdhe dowladnimo maaha. Waxaa la rabaa adduunkan inkadu lacab tahay wax wanaagsan hadba uu ka shaqaynaya in lagala shaqeeyo ama looga mahadceliyo oo jirka ku tihiin ra-iisul wasaarow madaxa looga tahay amarkaaga waa qaadanaya inaad doorashada madax ka tahay xukuumaddii soomaaliyeed aad madax ka tahay doorashada soomaaliyeed aad madax ka tahay laakiin anaga cadabaa la qabsaday in laloo soo gurmado kuwa shalay loo yimid looma filee kuwa kale loogu soo daro ood adiga waxa meeshaa ka jira ogaato oo madaxweynaha hirshabeelle nimanka shalay kuu yimida hortaagane ka hor wareega aad tiraa oo doorashada beledweynaha iga hortaagane ka wareega aad tiraana waa kaa rabnaa waa kaa rabnaa dowladnimo ina ka wada shaqaynana waa layska rabaa haddii dowladnimo laga shaqay waayo waxa kaloo ku-xiga waa taqaaniin waxa kaloo ku-xiga waa taqaaniin waa dowladlaan dowladlaanna soomaaliya waa soo aragtay haddii dowladnimo laga shaqay waayo dowladlaan soomaaliya waa soo aragtay.